وايد من حينها قرنكو وحويان وناشنال فيجر ويان توقف سفيليان معها أو حويان تتوكان أما مهرد آيس كريم حيستا هذا الذي سوى حد مودسي إنه كوي ريتشيرين حقا عاد فضي قفنا كلي دي مركو عريما مصيرية كحاليا محالة دادل كمركا تاقن إنه دي عاد فضي سكانترول هو مهيم شلا واحد لي أما مال مهم بقى هذا الذي سوى إبراهيم بشت سوينه هالوقت لي إن حلبان كتير سنقولها وكل السمال لأن أولوكم عابم محمد أبيب حلبان كاستد كا إن آدم الفكرة دو كل دوانا يعني قف بوح بكقبي شخصيا حسنا وننده اللي يراه باتاي نكاسي وننده اللي يراه كتير سنقولها وكل السمال لأن سو كل مقدن هذا الذي سوى وهاجاك داود يلا حد اللي راعي جوا حفرديا إن حسن أستاذ أو كمدة سياسيين تا دنيير تا هيرس مالن أو أنت بدن كفا الله ضاع عرمة هاس مالن إن حسن وهرم كسر ويني هريال تي في إن معلمي قدام بيدلك وحكة شيء حالا آد عكران أو حوي بالكسرو آد ياد بعض مهر سنت هاي صحفي عبد الرحمن بريتش يو هريال تي في بق وكله هاي كل عبد الرحمن ودوحن كور قبنا حالاً دمانت جودهان سوال لاره کشورته و حاویان مرکز سیگود لایگا و حالاً عریلیان و حال کور قبلا این استادی بلاد وجودم بی جوده سوال لان اینو کشوره اما کشور دجال دجال خاص سالها ملت فیسیس اما و چیه بدن او موقعی مید لغو کلا دیلیو سومالیلان یا شعب کا قبل کسال گارهان لسعاند دگال خاص او موقعی اینو حاد دگال لغویی قیو عمل دونیو این لغو حقل داعیو دول نمیده یا من نمیده وحنا قبلا حدی ودن و سمعیو ده تدور اما هرمر أما وحويان يعني هرو صعد السمائية لبوايو دي ودن كاعد اسكود دايدا إني عاكتا قبطو دا أما إني حاجة داعيسو لكن وحن بانا مزانا حاي دا أمني قودة دالكو وحويان يعني وناك سنية حاي ولو مارك لغتاقو أرنتا لا سعاناد أو أرنتا وغوين أما وغو علوس إهيف ويتكا وحويان يعني أو دي خسارة وين دي سومالي لان سوغار سيسي arimaha kala iskajira iyaguna oo kooban ay kamid tahay tabasho deegaankaygu qabay oo ka qabay arimaha siyaasadda iyo hoggaaminta dalka in wax weeyaan niman reer Soomaaliland oo muwaadiniin oo carooday in wax weeyaan iyaguna jabhad ku dhawaaqeen buurta galeen halkaan khasaare uu ka yimid alxamdulillaah hawsha waxay u muuqataa ama tahayba in si nabdoon ama xasiloon lugu soo gabagabeeyay laakiin Soomaaliland wuxuu maan qabaa Cabdiraxmaan oo dawaxay maraysay imtixaan qofuna markuu imtixaan marayo kulay de marxalada badan iyo stages badan buu la kulma waxa weeyaan marka imtixaanka ay maraysaa ujeeb badan buu yeelanaya Soomaaliland multi faces war ayaa lagu soo qaaday dagaalo dhinacyo badan oo aan ku koobnayn oo kaliya cid gaara dagaal wadamo shayeed ay ku jiraan oo dadana gaara ama dadana waxa weeyaan dashishay leh gacmo badan oo Soomaaliyeed inay qayb ka ahaayeen arinta la sacaanood waxa weeyaan wajiyo badan loo yeeliyay waxa kamid ah mar arinta la sacaanood in waji qabiil loo yeeliyay mar ay waji deegan loo yeeliyay marka waxaan qabaa Soomaaliland kulli دي علن كاتو حيد كي دشدو كيمد عبد الرحمن واكبر قبنا وحنا قبعة إن علن كاتو حيد كي أنا مرة بدعي وتوحيد كو قرني هاي وحنا مزنا هاي سومالي لان حاجة الدع وكوي منكرة إن وحشرتي إن لوان إن جودة بيرها برع أي قوام مصاص عرين جودهان قوام راسي وحشرتي تكو أد بيوضة حاجة madaxweynaha ururada siyaasadda asxaabta qaranka inta uu taageeray adiga shakhsiyan go'aankaas sidoo kale muuqday wallahi abdurrahmaan oo waxan qabaa de Soomaaliland nidaamkii lagu dhisay sidan ka warqabno de wuxuu ahaa bilowgii ama aasaaskii nidaam beeleed nidaam axdi qarameed ah waxa weyn geed hoostiinta la sugiimo lagu heshiyay oo deegaanada ama constituency-ga beelaha Soomaaliland oo dhani intii si maadeen inay u dhamaayeen
إن أحد قرمات كي لو بدلي دستور يا كونستيوشن يا ستيت يا قرن وحن قبا بيلوه مروا البا إن إيدا بيس أما أساس يا أطب دحات يا فونديشن ويهي سومالي لان يا سومالي يا إدل بدي مركلو إيغو وحن قبا قو آمدا سي إنا هايان قو آمو حلا ما يا هايان قو آمو حلا لكن حدنا أرنتو مركي دي عبد الرحمن وميل عدير يونغشو وحلقو خصمي هاي وحوين إن دانتا قرنكا in wax walba laga horumariyo tanaasulku inay noqoto maalinta ay u muuqato waxa weeyaan in masalixda iyo danta qaranku inay liicayso in wax weeyaan tanaasul loo sameeyo odayaashaasi wax weeyaan shaqo fiican bay qabteen waxa shaqo iyo role ay de wax weeyaan golayaal qaran oo lahaayo guurtidu koow ka tahay ay lahaayeen ayaan qaba oo ay gabeen inay wax weeyaan role koogi door koogi qaateen waxay keenan ama ay wax weeyaan qodobada ay soo saareen iyo kalsoonida ay ka heleen labada dhinac madaxweynaha iyo demucaaradkuba waxa ka turjumaysay qodobbo marka waxa weeyaan in dhaca afmaad qaba lagu eego Soomaaliland danwa badbaadada Soomaaliland danwa waxa weeyaan midnimada iyo wada jirka shacabka danwa siyaasada murugtay ee Soomaaliland waxa weeyaan danwa isu soo dhaweeyaysa dhinacyada siyaasadeed aad ku kala fogaaday siyaasadda isku hayay marka waxaan qabaa wax weeyaan go'aamadaasi marka la isku soo xooriyo wax weeyaan ama la isku soo duuduubo inay ahaayeen go'aamo xala shalay wax hadlay ama maalmahan baa ay hadaladiisu ay baraha bulshada si weyn u halka hadlay in xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu magacaabo Maxamed Abiib xildhibaankaas dadka aad mid fikradu ku kala duwanaayeen qof buu wuxuu ka qabay shakhsiyan xasan oo nin dhalinyaro baa tahay ninkaasi waa nin dhalinyaro ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland suu kula muuqdan hadaladiisu والله horta day wax weeyaan de nidaamka aanu qaadanay Cabdi Raxmaan waa democratic system oo ka turjumaya in wax weeyaan muwaadinku xaq u leeyahay in xurriyadiisa ama fikirkiisa ama raayigiisa siyaasiga cabiro laakiin haddana de siyaasadu waxay leedahay saan qabo xayndaab iyo wax la xeeriyay leedahay Maxamed Abiib wanaanu aad saaxibna waxa weeyaan golaha wakiilada xildhibaanada ku jira wargaan isugu dhownahay waqtigii ama xilliyadii aan musharaxaha waxa weeyaan waan inaan hawlo badan de wada galay meelo badan waxa weeyaan markii hawsha xildhibaanada musharaxiintu ay socotaan isugu nimid waxaan qabaa Maxamed waan in dhalinyaro ah oo firfircoon waxa weeyaan de muwaadin xaqna wixii qaranka ka qaloocdo de inuu cabiro laakiin de siyaasadu waxay leedahay brimageydo waxay leedahay limit ama had ama xayndaab aan la dhaafin bay leedahay Cabdi Raxmaan siyaasadu waxa weeyaan de waa lagu kala fikir duwanaan kara waa la isnaqdi kara waayo nidaamkan aanu qaadanay ah de mucaaradi maxaafid baaba ka turjumaya ah in qofka mucaaradkii waxa weeyaan uu dhaliilo de xukuumadda oo soo bandhiga dhaliilaha iyo weaknesses-ka ay leedahay in la isnaqdiyo iyadoo laga tageen de ethics-ka political ethics-ka ama anshax siyaasadeed iyadoo aan laga tageen waxa weeyaan dawada jirka umada iyadoo laga tageen waxa weeyaan tirarka lama taabtaanka waxa weeyaan de qaranka Soomaaliland ama bulshada ay wadaagto waxaan qabaa Maxamed xukuumadda xaq u leeyahay u dhaliili kara laakiin wareysigiisa waan daawada wax badan oo uu sheegay xaq buu lahaa madama uu xildhibaan de metelaadaystay waxa uu deegaanka soo jeeda laakiin haddana hadalladiisa waxaad moodaysay inay ku yari jireen xogaa caadifadi qofkuna kullay de markuu arrimaha siiriye ka hadlayaa ma xaaladda dalka markaa taagan inuu de caadifadiisa control ah waa muhiim in madaxweynaha qaranka uu siyaasadiisa naqdiyaa ceeb maaha inuu siyaasadda madaxweynaha dhaliilaa ceeb maaha in wax weeyaan madaxweynuhu ku fikir duwanaada ceeb maaha in wiig galdololooyinka xukuumadda inuu sheegaa ceeb maaha laakiin hab oraheedka ama political terminology-ga uu isticmaalay ayaa waxay ka turjumayeen Cabdi Raxmaan in xogaa aad moodaysay xildhibaanku saaxiibkay Maxamed inuu xayndaabkii inuu ka gudbay waayo de madaxweynaha qaranku waxa weeyaan waa national figure weeyaan de qof civilian maaha oo waxa weeyaan de tukaan ama meherad ice cream haysta oo wax walba de waxa weeyaan de lagu oran karo waxaan qabaa ereyga Maxamed uuriye ah waan ku farxay da waxay saameynaysaa waayo madaxweynuhu iyo state-ka iyo ciidankii waa interdependent weeyaan way isku xidhan yihiin in xaaladda dhacday madaxweynuhu kaliya kuma dhicin ciidankeena waxa weeyaan hawsha ku timid
وحوين مدحونه كليه كم يمان دق وأرين قرن بعد قرن كيكتيمت مركان محمد إنه ده ونسبة يوم مدحونه ما دام عند حفلت مدحونه عنو سياسة دي سمح الله بعسل إنه معارض كويه هاي ما يقرح بدنين إن أراهض عمل استعمال كأريجاسي مناسبكم وحين إن صاحب كي يروان كفر حسن هاي إن مصبي حتشبه